shir jira ay ku qabteen magaalada Muqdisho ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay garowdeen ka ahayd gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batoola Sheekh Axmed Gaballe ujeedka shirkan ayaa ah mid haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku shaacinayeen inay ka soo horjeedaan shir weynaha qaran ee horkacaysa wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bari lagu waday inuu ka furmo magaalada caasimadda Muqdisho Batoola Sheekh Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegaysa in shirkaasi ay horkacaysa wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya inuu yahay mid iyaga laga qayb gelin shir ayaa sheen gudiga fulinta ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wadatashi ay la yeesheen ururada haweenka ee dowlad goboleedyada dalka waxaa ka soo baxay go'aamo ku saabsan in ay u caddeeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay qaadaceen oo ay ka soo horjeedaan shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho ee ah caasimadda haweenka ee 4 bisha oo biri ah sanadka 2019 shirkaas oo lagu magacaabay shirweynaha qaranka haweenka Soomaaliyeed oo ay wado wasiirada dowladda federaalka ee haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan oo ay ku magacowday shirka qaranka haweenka Soomaaliyeed in la adeegsaday magaca haweenka oo aysan ahayn shir haweenka qaranka Soomaaliyeed loo qabtay ee uu yahay shirkaasi shir loo qabtay dad dana gaar laga leeyahay iyo dad maxalliye gaar ka shaqeeya shirkaas waxa lagu qaadacay in haweenki Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka oo ka shaqeeya dowlad goboleedyada oo ka shaqeeyay dawladda federaalka ah oo u gogol xaaray dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo u dhintay oo loo dilay oo u eedoobay oo caruurtoodii lagu dilay inaan haba yaraatay wax tala ah laga siinin shirka waxa uu ku saabsan yahay waayo hadda koor waxaan qabannay ururka haweenka qaranka bishii November ee sanadkii hore 2018kii 2018-2019kii magaalada Xamar waxaan ku qabannay shirweyne looga hadlayay sida haweenka Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan lahaayeen dhibaatada dalka ka jirta iyo soo dabaalida qaranimada ummada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka fikradaha xaq jirka ah sida haweenku qaybta ay ku leeyihiin ay u qaadan lahaayeen oo ka horna aan sameynay wadatashiyo aan dowlad goboleedyada ka sameynay dabadeedna Xamar la iskugu yimiday wasaaradda aan ka talagelinay wasaaraddu si toos ah ayay shirkii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed u qaadacday diidayna inay ka soo qayb gasho weliba xujo hor dhigtay dowladda Soomaaliyeed oo ay sheegatay wasiiraddu inay iscadsilayso haddii dowladdu shirka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan haddii marka haweenka Soomaaliyeed wasiiraddu aysan ictiraafsanayn halgankooda aysan ictiraafsanayn waxtarka ay dalka u leeyihiin aysan ictiraafsanayn oo ay ku soo dhaxdhacday inay u noqoto wasiir waxaan u sheegaynaa wasiiradu inaysan ku mateli karin haweenka Soomaaliyeed magacoodana ay ku adeegsan karin inay xaqirto xuquuqdoodana aasto Samir Cabdirasaaq Umar wararka telefishinka Saab TV magaalada caasimadda Muqdisho